maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur xildhibaan Janaale iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Ismaan Sheekh ayaa maanta kormeer balaaran oo dheendheena ku soo maray guriga loo dhisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco guriyahaas ay tiradoodu dhan tahay 265 guri waxaana dhulka laga dhisayo 265 kaasi guri lagu talagalay inay degaan dadka danyarta ee ku nool gobolka Togdheer dowladda hoose degmada Burco halka kharashaadka ku baxaya dhismahaasina ay bixisay hay'adda UN Habitat maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo horeyntiiba ka hadlay ujeedada kormeerkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay guryahan iyo waliba cid ay dowladda hoose Burco ay qorshaysay inay galaan waxaan kormeer ku nimid maanta guryihii loo dhisayay dadka danyarta ah guryahaasi waa 265 guri dhulka ay ku fadhiyaan waxa bixisay dowladda hoose degmada Burco kharashkooda iyo xagga dhaqaalaha waxa naga caawisay waanu aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda UN Habitat oo si dhow noola shaqeysa degmada Burco iyo degmooyin kale Soomaaliland guryahaasi waa 265 guri dadka aan u dhisayna waa dadka danyarta ah ee degan meelaha dawladda sida iskuulka la yiraahdo Togdheer ee dowladda hoose ka dambeeya maxaan sheegaa iskuulka la yiraahdo Ismaan Cabdi Cali ama Siida qofba sidoo u yaqaano iskuulka xarada militariga ee gaaska xarada qaybta bilayska injiida halka laga reey 36 reer kubadda cagta dhinaceeda meelo badan oo aynkaas waa 265 guri waxa ku jira iyaguna 3 guri oo iyadana loo dhisayo macallimiinta iskuulka dhagoolayaasha Ilaahay subhanahu wa ta'ala isaga mahadle guriyii maanta de halka mareysaan halka arkaysaan bay marayaan qaar baa gabagabo ku dhow qaarna meel dhaxay marayaan qaarna hadda wata la jeexayo waxaan rajaynayaa insha Allah 6 bilood gudahood 265 ka guri inay ay ku dhameystirmaan waa waxyaabaha golaha deegaanka degmada Burco cusub ay u qabsoomay ee ay ku soo kordhiyeen ama ay ku soo celiyeen dadkii doortay ay ka mid tahay hantida ama guurtada ah waa asad aan laga dhisin dawladii isbedelayay ilaa marka lagu daro dawladii militariga ahayd ee siyaad barre marka lagu daro waa asad qaranku iska leeyahay waa mashruuc aan hirgelin oo hore u hirgelin maanta ka hor inuu fara badan tahay ka kooban 265 guri oo hay'adda UN Habitat dhisayso hortayga mahad gaar ah ayaan u naqaynaa marka labaadna dhulka baaxadda ballaaran ee ay ku fadhiyaan dowladda hoose hadaan nahay annaga iibinay annaga ku caawinay dadka loo dhisayna waa dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa magaalada Burco oo maanta runtii waxtar weyn u noqonayso dadkaasoo ku noolaa guriga aad u daciif laba arrimood oo muhiim ah ayuu naga caawiyay mid waxa weeyaan dadkii deganaa guriyaha yaryar ee maxay tahay daciifka ahaa ee aan haysan guriyo wanaagsan dadkaas waxa ay dadka buuleyda kuwaas waxay heleen guriyahaas aynu aragnay iminka ee dhisan ee guurtada ah guriyahaas oo ka kooban 2 qol iyo kitchenkoodii iyo suuligoodii taasi waxay noqotay xagga dadweynaha waxa kale oo aan ka fikirnay golaha deegaanka uu ka fikirayay oo ahmiyad weyn lahayd goobaha laga soo rarayo dadkaas oo laga waxaan ahay contractorkii ku guuleystay Urban Construction Company shaqada aad arkaysaan waxaan ku bilownay si speed ah oo wanaagsan ilaa inta soo guri waa facekii hore ayaan ka dhaqaajinay waxa loogu talagalay dowladda hoose ugu talagashay dadka deegan guryaha dawladda iyo goobaha iskuulada waxaan aad ugu mahad celinaa dowladda hoose hawsha iska xil saartay iyo dalabka ay dalbatay ummadda dayacan ay u dalbatay waxa kaloo lumiyeen mahad celinaa hay'adda UN Habitat oo marar fara badan Burco wax badan oo fiican u qabatay hadday tahay saribada Burco oo ay wax badan ka qabatay hadday tahay xarunta dowladda hoose ay wax badan ka qabatay iyo dhismahan aad u ballaaran oo ay gobolada kale dalka ka dhicin wali gobolkii ugu horeeyay codsada meelaha noocaas oo kale ay dadka ay
danyarta ama dadka meelaha muhiimka ee loo baahan yahay ku jira u dalbatay waan ku mahad celinaa waan u hambalyeynaa qolay golaha deegaanka iyo maayirka dowladda hoose Burco oo ah 260 guri guryahaas oo golaha deegaanka degmada Burco bixiyaan dhulka fanka iyo lacagtana ay naga bixinayso hay'adda Habitat waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan isna 2 hektar oo dhinacan xiga noogu deeqay markii dambe si loogu kordhiyo guryaha wada aragtaan maanta halka marayaan qaar baa fooq fiyaarihii maraya qaar liitaradii marayaan guryahana ujeedadoodu ahayd inaan ugu talagalay dadka danyarta ah ee markii waddanka lagu soo noqday meel ay degaan waayay ee degay xerihii ciidamada ama bileys ahaadaan ama military ahaadaan goobihii waxbarashada inaanu u dhisno guryo si waxbarashadiina u hesho meel nafis oo iyagu xor u yihiin military iyo bileyskiina u helaan meel xor u yihiin